ciidamada stand by ah oo afrika arimad dabeed baa go'aaminayo oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaan dhigi joogo hadalkaas waa isku kay qaban waayay xaal waa marka warqad qortay horta warqad inuu soo jawaabo hadaan warqad lagu soo jawaabin hebelaa waray ii sheeg horta waa ceeb wax macquul ma aha nidaamka dawladnimada ayaan la kufsanin waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha guddiga go'aanada uu qaadanayo inuu guddiga kula soo noqdo ما ها بورسا أسوق أقول لي يا جود يا ما مركا وحاول ربا إن سين إيسات كإنه كلا ساري هي مركا مكرفون في عام وتصينا وأنا أرين رونتي البرلمان كعبوا أنا كم مدري إذا أقول ترى قلينا حل بعنا ذو محوها أيضا حرية هلين مركا مكرفون كان يتو إذا بعنتي نجلس وقلينا ده جود الدفاع أو تشرعي أو طلب حين بحين مجر maasha saxafadii oo wasiir dawlihii ama wasiir ku xigeenkii gaashaanniga shaqada la qabanayna arimihii dibadda halka uu istaago waxay leeyeen arimihii ciidanka gaashaanigan ka hadlayna sharciyadna ma aha nidaam ma aha ciidamada stand by ah oo afrika arimad dabeed baa go'aaminayo oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaanigi joogo hadalkaas waa isku kay qaban waayay waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha afrika loo tagay marka arrintaas iyada ah sidii uu xildhibaan hore codsaday bal in dib loo dirso oo wasaaradda arrimaha dibadda lala xiriiro oo gaashaandhiggi meesha yimaado oo ay sheegaan waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin ayaan anigu door bidi lahaa marka waxaan idinku codsanayaa xildhibaanada sharafta leh anoon ka soo horjeedin saaxiibaday guddiga aan ku wada jirno haddana waxaan dareensanahay in wasaaradda gaashaandhiggu uga habboon tahay inay ka soo jeediyaan ra'yigooda iyo waxa ay qaban karaan iyo waxa ay noqon karto wasaaradda baarlamaanka sharafta lehna guddoonka aan ka codsanayaa inay keenaan dadka sharciyada u qaabilsan ama ninka xeer ilaaliyaha guud oo nala saleeyo la yiraahdo waxaan waa la geli karaa guddi difaac oo tashaday oo talo bixin bixina ma jira meesha saxafadii oo wasiir dawlihii ama wasiir ku xigeenkii gaashaanniga shaqada la qabanayna arrimihii dibadda halka uu istaago waxay leeyihiin arrimihii ciidanka gaashaanigan ka hadlayna sharciyadna ma aha nidaam ma aha meeshan waxaan ku joognaa waa xeer xeer hoosaadka iyo nidaamkan ma tilmaamayo waxa maanta ay guddiga arrimaha dibadda u imaadeen shaqadan difaaca qayb kale waa soo soo qaban karnaa laakiin laba qalab way dhacay guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqada aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan haddana ijaafi sii sameyna waxa leeyahay guddiga difaaca la soo tashan toban xildhibaan inta la ku fadhina guddiga difaaca ku jiro hal xildhibaan oo lagala soo tashan ma jiro meelan ku shirna ma jirto guddoomiye naga saxiix ma laha guddoomiye sharcigan ha u horseeday sharci dara kale waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo nidaam noqdo waddada saxdan uu maro waddada saxda u haya ha ka celin oo waddada saxda waxa waa inuu guddiga difaaca uu ku fadhiisto oo arrintan talabixin uu ka soo sameeyo halkan laisla yimaado laakiin arrimaha dibadda meeshaan keenay arrimo difaac ah waa wax aqligan iimaankeena ka weyn sharciyadan aan ku fadhin xaal waa markaa warqad qortay horta warqad inuu soo jawaabo haddaan warqad lagugu soo jawaabin hebelaa waray ii sheeg horta waa ceeb talabaad ninka guddoomiyaha guddiga ka ah difaaca xaq uma lahana soo guddoomiyaha wuxuu ku yahay aragtida horta guddiga waxaa la rabaa guddiga joogtada inay dowladnimo u shaqeeyaanoo ninkan guddigi ma la soo fariisatay ma ka soo saxiixday cod ma soo gelisay wixii warqad saxiixan oo intaasoo xubnooda soo saxiixday waxaas aan isku soo raacnay uu leeyahay inuu guddiga keeno golaha joogtada laakiin golaha joogtada haddii laga dhigo xaafad oo kaleo laiskaga sheekaysaayo hebelaa war sheegay la dhaho waxaas waa ceeb waxaa laga rabaa guddiga joogtada wax ay ka shaqeexayaan inay warqad uga shaqeeyaan warqad warqada looga jawaabaa maadaama labadan guddiyo isaysta waxay ku kala saari lahaa haddii la heli lahaa warqad ay ku soo codeeyeen guddiga difaaca ay ku dhiibeen sharcigan saa kama doodi kari lahayn xataa ma hayaan mid ay waa diidnay kusoo dhaheen kusoo difaacay dhehe waa diidnay waxaad kalama shaqeeheen xataa oy shaqadii diideen lama hayo marka waxaa laidin ka rabaa dowladni waa ceeb annaga inaan dhahno qofa wuxuu ka dhahay golihii dhexdiisa wuxuu dhahay anaa wareejiyey oo war eh war dowla warqada ku yaallaa waxaa laidin ka rabaa guddiga joogtada inaan meesha dowladnimo u ekaysiino waraaq laisugu jawaabo guddoomiyeyaasha guddiga joogtada joogane baarlamaanku wax ku cayaaraya ayaga waaye sababtoo ah annaga laba sana weligeen aragtina lama weydiin guddoomiyaha inta noo imaaday waxaasaa guddiga joogtadaa ka jiree maxaa yeelnaa nalama dhihin
مركو قدومياش وحيسو بلايان إلى أيها الشرعي توقف خوف أو قدقة عدكو ذي هايان وإيه مسولكيين تاس واي ماشي وحكا قردان تاي حدي قدق دفاع أي شرعي أهان وشيغان أيان آخرين تسدحان أيان لمن ما أنت أنسحين معهان وآخرين تلوات كلية حالا سي وضو حدي تلبحين يوحي كقبان أيها هرو رحي أنك مليهين تلوات هم قدرسان آخرين تسدحان آخرين تسدحان هالسكوية ماد أنسحين لكن شرعي أهان يضو دهان وحميسة صوت أحمري قدق أرمه دبدان حقو لها ayaga maanta inay golaha ay ka horjeedaan xaqood ay tahay hadii marka isqabqabsi dooda kale yimaadaan waxay noqonaysaa akhriinta labaad sidoo loogu gudbo arrimaha dibadda loo daayo akhriinta saddexaad gudiga difaaca waxay ka qabaan iyo sharci ahaan waxaan ka xumahay halka mikrofoon aan haysano in maalin kasta aan caawisho ka qabno gudoomiye waxaan u salaamay mikrofoonkan inaan maanta wixii ka dambeeyay ma aqaan hadaan idin soo gelin aan diyaar ah laakiin mikrofoonkan waa mikrofoonka 2475 xildhibaanka haysto maalin kasta dib aan ku qabnaa in uu noo isto noo soo istaago xubin ka mid ah shaqaalaha ay habays marka mikrofoon fiican aan codsanayna waana arrin runtii baarlamaanka ceeb ku ah aniga ma dheereeyay inta ugu tala galay inaan xildhibaanadu muxuu ahaa aysan xorriyad helin marka mikrofoonkan ay too u baahan tahay inaan soo galeyna hadda marka ugu horeysa aan gudoomiye aan inta aan laga doodin aan sixin iyo diidmo waxaan la qabaa xilbankayga horeeyay ambassadorka oo yiri in xeerkan lagu celiyo wadadii saxda ahaa labada gudina ay ka soo wada shaqeeyaan maadaama ay cadahay heshiiskan inuu yahay heshiis nabad iyo amniga in lagaga hadlayo marka waxaan qabaa in labada guddi lagu celiyo wax dhibaato kuma jirtin lagu celiyo hal meel baa loo socdaa heshiiska ujeedadiisu waa mid aan cidna isku diidanayn sida ku xusan xeerkeenan sida ku xusan heshiiska xeerkiisan horta marka ugu horeysa ciidamadan budgetkooda in la helo oo ma taqaanaa miisaaniyadooda iyo waxooda kolay miisaaniyada hadda waa la ansixiyay ciidan haddii ma taqaanaa laga shaqeynayo ciidan aan budget haysanin resource haysanin material haysanin ciidan adduun weynaha la jaanqaadi karo maah budgetkooda in miisaaniyadda loogu daro oo ma taqaanaa si wadajir ah loo ansixiyo ayaan soo jeedinayay midda kale saaxiibaday see sheegeen gudoomiye dhowacadan sheegay haddii ma taqaanaa sharcigan la keenay oo wasaaradda gaashaandhigga ay soo siixday aniga tala ahaan marka hore waxaa ila wanaagsanayd wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga arrimaha amniga inay arrintan ka shaqeeyaan laakiin way dhacdayba tan way dhacday oo waa la siiyey guddiga arrimaha dibadda laakiin wada shaqeyn iyo turxaan bixin iyo heshiisyo iyo afgarad la wada isla wada ogol yahay in lagu wada shaqeeyo ayaa baarlamaan weynahan ka codsan lahaa midda kale aan soo jeedinayaa waxay tahay guddiyada isheysiga arrintan ka dhalanaysa dee ninka gudoomiyaha guddiga ka ah iyo gudoomiye ku-xogeenka iyo xogayaha keliya guddiga kama mas-uul kama ah guddiga inta qof markaas guddiyada ay ka kooban tahay ayaa mas-uulka ah gudoomiyaha wuxuu u qaadayo ama arrinta uu u qaadayo sharciga uu u qaadayo ama go-aanka uu qaadayo waxay mas-uuliyad ka tahay guddiga oo dhan laakiin waa inuu wadar wada ogol ka noqdaa uu guddiga kula soo noqdaa laakiin guddigaasaan siiyo ha qaato yacni waxaas waxaa la odhan karaa hadal micno aan lahayn aan la odhan karo waxaa loo baahan yahay gudoomiyaha guddiga go-aanada u qaadanayo inuu guddiga kula soo noqdo ma aha boorso isagu uu leeyahay guddiga ma aha magac la soo xigta waa ciidane ma aha muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sharci aanu samaynayna ama heshiis ciidankeena xoogga dalka soomaaliyeed iyo ay yeelnayiin maaha marka waxaa la rabaa in siin iyo saadka ay noo kala saaran yihiin sharcigan wuxuu ka dhexeeyaa saddex guddi guddiga arrimaha gudaha iyo amniga guddiga gaashaandhigga guddiga arrimaha dibadda waxayna aheyd in guddoonka markuu sharcigan baarlamaanka uu soo gaari labada sharciba saddexdaas guddi walbaba uu saddex ama afar qof uu ka soo qaado oo yiraa sharcigan baarlamaanka ka soo tala bixiyey ma diidaynaa mase waa ogolaanaynaa ilaan waxba ma laga bedeli karo ilaan sharciga sidaasay aheyd marka maamul xumada dhinaca baarlamaanka naga haysata ayay ka mid tahay sababta ay guddiyadeenu usaqa qabsadeen
وأنا مقرفق أنا كان وجدود إنه وحيكملته هاي مع محمد النهايسة وحنكحو سنة يا جدومك إن أي مسكح وضع أي فران مركي شرعه أو قارد السوق لا يبا يا إسكله وسير كان هلك فردي وحياة دينه وسير كي أمني كان سوق رفد يستو وسير كان رماد بده سوق رفد يستو شرعه عن كلام دون عيد إنك الروح له عن سحنا يا قاشان لك كلية ما وسير كان ووسير كي قاشان لك مرك حقيقة نبتة وعوي تليشو ما لها بارلمان ما لها سد أحد يقول ما لها يقول لابد يقول ديو هذا هل كان سكوايز أنا وحاجة ترسلنا يقول دي قارمة يقول ده يا أملي شرع كان وحط الماما يا عيدا لبا قد لبا عيدا أو أسلوب إن بس يقول دي يا إبليس كا أي شرع عيد هذا إن هو اسم هذا مرك وحاجة تلبي حين إن الله سو تلبي حيو أو ليرة شرع كان سد أحد يقول دي مرك يقول مال لما أفعايو طبعاً كانت دولوات كمد من نقوم كرنو هل عليو أما طبعاً كانت دولوات هشينا هل لقاء عصاد القضب كالنوع عاصل نوع عن هالوردي سيقى بحين الله سمعي هورتا عيب وح لا إله ذا مجران حلبا مختار بارو جوابي وح عيب لا إله ذا بارلمان كان مجران هدي عيب جرتو قدون كو قد ديگا جوكتا دابا عيب تا بارلمان كان قادل لها وحانوا شرعي لقاء حد لايو sharciyana xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo ceyroosad ku soo dhigayo ayaa horta laga ayaa maaragtay loo baahan yahay in la marsiyo laakiin gudiba arintay xaq u lahayd ka jeedinaysa masiirkeeda saxa anigu ceeb u arko waxaan u arkaa wax toosin saxida nidaamka dawladnimada heshiis caalami ah haduu yahay maxaa wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda uu soo saxay waay waa hadii nidaamka saxda ee dawliga la maray waxay ahayd heshiis walaal caalami ah oo wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaro wasaaradda arrimaha dibadda golaha wasiirada uu soo gudbiso uma aysan soo gudbin wasaaradda gaashaandhiga soo saaray wasaaradda gaashaandhiga golaha wasiirada uu soo gudbisay wasaaradda gaashaandhiga golaha shacabka uu soo gudbisay gudiga difaaca dibadda uu ka ahanaya wax macquul ma aha nidaamka dawladnimada ayaan la kufsanin sidii saxda ah hal mar si mudan gudoomiyo waxaan ka codsanaya bil xaqiiqo waxaan dhibaato weyn ba ma laha inaga abuurana dhibaato baalkan in lagu celiyo labadii gudi ay ka soo wada fadhiistaan iyagoo wada socdana halka la keenay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet